بسم الله الرحمن الرحيم وطنيال يمروين بدمان تيمبا وعن أوناكسن أخيارتنا على صفحة الشبكة odwinnews.com وبرنامج كني أدو حسابنا إفنك يسوغانتا إيالا كلانك فنانين هاو وحا آن قصوغنهي إزدوريو غا فولكان إزدوريو إميقالة لندن وحا آن نصيب كلية لني فرحادنا نوء إن عاو آن لكلنا فنانة دعوتك معان صفية إدريس أحمد nana sida loo yaqaano Safiya Fulkan markoo ugu horeysa ku soo dhawow shabakada Odwayne News ah waan dhawaay walaalo in waayahay Safiya kulli waxaan maleenayaa barnaamijkeena waxa uu noqdoona barnaamij aad iyo aad u xiiso badan maadaama aanu ka hadlayno in magaranaysa taariikhda noloshaaga xagga fanka markoo ugu horeysa wal aanu bayro xagga magaranaysa noloshaada halkii ayad kaga dhalatay dalkii la isku oran jiray Soomaaliya oo kale waxaan ku dhashay magaalada Djibouti halkaas aan ku soo barbaaray oo iskoolkayga ku soo dhigtay oo ka soo dhaafay sanadku markuu ahaa koobis gaashka aan u soo dhaafay waddanka Holland kadibna diwaaniga halka joogay Ingiriiska aan waayahay waan gartay kulli waxaan u maleynayaa Djibouti wax weeyaan aad bay u balaaran tahay waxa xafada badan bay leedahay dad badan oo reer Djibouti ba hadda waqtigan haadirka laga yaabo inay hawada inaga la socdaan exactly halkii ayad u maleynaysaa inaad kaga dhalatay xafadii ee magaranaysay magaalada dalka Djibouti waxaan ku dhashay magaalada Djibouti laakiin waxaan deganeyn xafada Kartikaad loo yaqaan aan waan gartay kulli dad badan ba galanayaan u maleynayaa Kartega ay magaranaysay fanaanadu inoo sheegtay bal aan u gudubna xaqii hadaba fanka waxa weeyaan dadku aad bay u jecel yihiin fankaaga dad badan ayaa xiiseeya heesahaaga goorma ayaad ku soo biirtay fanka fankaartu waxaan bilaabay aan iska jecelahay hobbigeyga ayuu ahaa laakiin waxaan aan isku dayay inaan heeso sanadku markuu ahaa 90-gii anoo Djibouti jooga kadibna waxaan ku biiray koox loo oran jiray Ajeg iyo koox kale oo Carabiya Muuse Cali loo oranayay kadibna waan soo dhaafay Holland markaan imiday maba raadinimba waxaas waa soo baxday waayahay Safiya wali waxaan ku jirnaa xaqii fankaaga kullay shaqsi walba qof baa ku soo dhaweeyay xaqa fanka yaad ka xusuustaa fanaaniintii ama abwaaniintii ku soo dhaweysay waqtigaasi xadirka markii aan hore horeanta aan Djibouti markaan Djibouti joogay waxa aad ii gacan qabtay wasiirkii hore ee Rifqi Cabdulqaadir Ba Makhrama oo aad halkan uga mahadnaqayo iyo Calawi Axmed Seef oo aad isaguna ii taageeri jiray markii aan joogay Djibouti waan gartay kulli waxaan maleynayaa inaad heeso badan leedahay heesahaagu qiyaas ahaan ilaa intee baad is leedahay waa imisa heesood walaa waqtiga xaadirka la joogay imika waxaan u maleynayaa ilaa 15 heesood waan leeyahay waayahay Safiya kulli waxaan u maleynayaa shacab badan baa ina dhageysanay oo waliba naga soo codsaday in magaranaysay aanu ka dhigno heesahaaga heesa magaranaysay sanadkan gudihiisa hadduu ilaahay idhaahdo in magaranaysay dad badan inaga soo codsadeen heeste ayad is leedahay inaynu caawa u soo dayna dadka waxaan jeclaan lahaa heesta eeday barashadaadii sidee ayay ku timid abwaankee ayaa sameeyay laxamka siyaasaa waxa ii soo diray walaalkay oo loo yaqaano Laba wuxuu ku noolyahay waddanka Djibouti wuxuu ka mid yahay baahda idaacadda Jamhuuriyadda Djibouti markaas isaga ayaa midhaha iyo laxanka bay soo sameeyay miisigana waxa ii saaray Mustafa Cawaale Folka oo seegeyga waan gartay mudanayaal iyo marwooyinba kulli idinku raajin maayo heestii eeday barashadaadii watana Eday barashadaadi
waayahay kulli waxaan u maleynayaa shacabka ina dhageysanaya iyo aniga laftaydaba inaan aad iyo aad heestan uga hadlay bal heestan sidee ayay ku timid adiguse markii heestan aad qaadaysay dareen sideeya ayaa dareentay ayaad u maleynaysa walaa heestu waa heest aad ii cajabisay midhihii laxankaba laakiin waxaan ka sheegi karayo ma jirto waayo isagaa ii soo diray dareen isaga naftiisa ah amba dee aduse ku timidee ma sheegi karo laakiin heesta waan qaaday waana ii cajabisay waayahay aan hore uga sii soconno bal dhinacan heesta waxa weeyaan kulley fanku uu fara badan yahay fankii maanta iyo fankii shalay waxa aad moodaa inuu kala duwan yahay maxaad ka xusuustaa fankii hore iyo fankan maanta bal faraqa u dhexeeya adigu wallaahi fankii hore horta fan laga sheegi karayo maaha waana fan laga tegey fankii hore wuxuu ku fiicnaa ambabase uu kan maanta uu kaga horomarsanaa waxay ahayd fan loo dhan yahay musician loo dhan yahay iyay ahayd iminka laakiin qof quraatoonba wax tumaya waayahay kolle waxaan u malaynayaa heesahaagu way fara badan yihiin sida adii sheegtay waxaad igu tiri ilaa 15 heesood ayaa leedahay bal hees waxaa jirtay aad u macaan iyagu dadku ay aad u xiiseeyaan loo idhaa huuhaa bal huuhaa dadku waxay isweydeen inta badan waa maxay talow macnaha ka dambeeya huuhaa yaa sameeyey heestan laxanka yaa saaray iyo sideebay ku timi bal heestan heestan waxaa ii sameeyey abwaanki qarniga mudane saciid ilkajiir asaga ayaa midhaha iyo laxankaba iskaleh misigeen mustafa cawaala ayaa iskaleh marka heesta huuhaa kelmadda haddaan kuu macneeyo waxay ku jirtaa heestay ka mid tahay micnaha heesta ku fadhidana waxa weeye dee gabadh wiil jecel markay aad ba u jeceshahay iyadu laakiin isagu wuxuu doonayaa inuu zigzag u sameeyo markaa waxay ku tiri haddaan heesta wax yar kuugu qaadi karaa aad baan u jeclaan lahayn kolley inaan bal lax aan magaranaysaa heesta aan midhaheeda exactly bal wax ka ogaano intaanaanu shacabka u shidan heesta aad u cod macaan oo la yidhaahdo garato bal garato sida ay ku timid iyo exactly iyada lafteed heesta waxa weeye waxaa isla qaadnaa fanaanka da-da yar le ee isaguna reer jabuuti ah xasan maxamed cali furshaed oo dhalay fanaankii weynaaye maxamed cali furshaed heesta runteeda waxaa iska lahaa nimco jaamac iyo aada faarax marka maadaama aan qurbaha joogno waxaan jeclaanay inaan soo noolayno fanaaniinteedii waaweyneed heesahoodii inaan soo noolayno markaa sidaa daraaddeed ayaan aan heesta aan ku samaynay si aadana waa loo jecelyahay Got it.
guursanaya garato garba tahay wanaan ku guursanaya waayahay kulli waxaan u maleynayaa heesahaagu kulli sidan horaba u sheegay waa heesa fara badan waxaan laga yaabaa in waqtigeedan xaadirka ah inaad heesa badan soo wado ma is leedahay waqtigan xaadirka ah heesa cusub ayaad soo wadaa ha heesa cusub waan soo wadaa heesa badan waan soo wadaa insha Allah waan gartay bal dib anugu yara noqona heestii huhaa iyo abwaanka qarniga ee siciid ilka jiir imise heesood ayaad u maleynaysaa inuu ku dhiibay abwaanka ilaa hadda wuxuu ii dhiibay ilaa afar heesood afarta heesood ma mid kaliyata unbaa hadda laxamka iyo midhihii la saaray mise afartuba way dhan yihiin waxa hadda ii dhan laba ii dhan waayahay heesta kale bal magaceeda heesta kale waxa weeye dhibaato badan buu iska leeyahay muddo dheerna hadda waqtigii waad ka soo maqanayd iyo carigii aad ku dhalatay ee jabuutiye bal waxyaalaha aad kala kulantay qurbaha maxaad is leedahay kolley waxaa laga yaabaa waddankii cimiladii aad ka timid cimilo kulal bay ahayd waddanka laftiisa waxaad ma garanaysaaye waa waddan qabow kolley waxaa laga yaabaa in ma garanaysaaye ay noloshu waddankii iyo halkanu ay diferan tahay maxaad is leedahay waad ku farxad geliyeen intii aad joogtay dalkan qurbaha horta dee qurbuhu wax farxad leh ma leh sidaan u malaynayo mar kastana dee jirkeennan baa jooga halkane maskaxdeenni iyo fikirkeennuba waxay joogaan waddankii mar kastana waxaa ka fikiraa anugu inaan noqdo inaan waddankii tego dee insha allah way iman doontaa waqti aan noqdo laakiin qurbuhu kolleyba wax lagu farxo lagu faano ma leh waayahay waxaad igu tiri iminka waxaan soo wadaa heesa badan heesaha aad soo wadid ma ka mid yihiin heesihii abwaanka siciid ilka jiir ha way ka mid yihiin waayahay waxaan u malaynayaa sidaad ii sheegtay labaadan labadaasna waxaan jecel lahay in shacabka ina dhegaysanaya bal hadda aan heestan nasasho ka dhigo iyadoo weliba heesta aan hadda idin haya ay tahay waana tane dhegaysi wanaagsan Oh, come on.
waayahay waxaan u malaynayaa kulley abwaan saciid ilkajiir aniga laftayda waxa weeyaan waa saaxiibkay ruma kulley heesihiisuna isagoo ay gaadhayaan baan u malaynayaa 54 heesood haddaanay kor u dhaafeenba in ay heesihiisu ay dhaafeen heesba heesta ka dambaysana ay hid ka tahay oo ilaahu siiyey ma garanaysaayey wax uu ku dhammaystiro heesihiisa waayahay aan u soo leexdo dhinaca safiya idris safiyay waxaan u malaynayaa kulley waqtiga oo inoo soo gabagabobay awgeed asxaab badan iyo tol iyo xididba iyo fanka asxaabta laftoodaba waxa aad ku leedahay asxaab badan yaa fursadda qaaliga caawa aanu kaa gaarsiinaa salaan ayaad isleedahay horta halkan waxaa salaan uga dirayaa dhammaan muslimka meel aliyo meelay joogaan waxaa kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan fanaan kasta oo af soomaali ku heesa ayaan halkan ka salaamayaa waxaa kaloo halkan ka salaamayaa odagayga mustafa cawaale volkan oon aad tanks u leeyahay oo aada iyo aada ii gacan qabtay waxaa kaloo halkan ka salaamayaa saciid ilkajiir abwaaniintayda walaalkay uu ka mid yahay fuad idris saciid jeero cabdi daawuud baan salaamayaa waxaa kaloo halkan ka salaamayaa kooxda kaadmaar siday u dhan yihiin waxaa kaloo halkan ka salaamayaa adu fanaan oo dhan waan salaamayaa waxaa kaloo halkan ka salaamayaa walaashay sacaade idris axmed waxaa ka salaamayaa caruurtayda mahadi iyo maryan iyo cawaale waxaa ka salaamayaa faamilka odagayga faamili cawaale say u dhan yihiin idinkana waan salaamayaa waxaana nileeyahay hambalyo heesta ugu dambaysa idin soo daynaya waxa weeye heestii anigu waa ibraahim ismaaciil axmed oo ku sugan caawa studioga folcon studio ee magaalada london oo ay mataane yihiin shabakada caalamiga ee odweyne news.com inta aynu maraba hawada ku kulmi doono wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat